warar dheeraada ayaa kasoo kordhay dhacda cajiiba oo laba cisho ka hor ka dhacday xaafadda waxarcadde magaalada dhuusamareeb ee caasimada maamulka galmudug ka gadaal markii gabar dhalinyaro ah oo u dhalatay dalka itoobiya mindi lala dhacay ugu dambeyna ay u geeriyootay wararka halkaa ka imaanaya ayaa sheegaya in gabadha meydkeeda lagu aaso isla caasimada dhuusamareeb ee maamulka galmudug kadib markii ehelkeeda ay codsadeen in halkaasi lagu aaso gabadhan kasoo jeeda qowmiyadda oromada ayaa waxaa dilay nin ka tirsan qoys shaqaale ay u ahayd sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen laamaha amniga degmada goobta uu falkan ka dhacay ayaa ahayd xaafadda waxar cadde ee magaalada dhuusamreeb caasimada maamulka galmudug taasi oo ay degnaayeen qoyska ay u shaqaynaysay gabadha la dilay gabadha markii tooreyda lagu dhuftay xataa dhaawac may noqon oo isbitaal xataa lama geyn laakiin hore ayay ka dhimatay ayuu yidhi taliyaha saldhigga booliiska magaalada dhuusamareeb nuur cilmi oo la hadlay warbaahinta waxa uu intaasi ku daray ma jirin muran dhex maray gabadha iyo ninka hase yeeshee bartilmaameed toos ah ayuu midida ula dhacay ugu dambeynna halkaas ayay ku nafbaxday sababta keentay dilka ayaanay ilaa iyo hadda sir rasmi ah loo ogeen iyadoo booliska uu sheegay in ninka dilka geystay uu mararka qaybtooda xanuun dhanka maskaxda kusoo kacayay taas oo sabab looga dhigay dilka gabadhaasi u dhalatay dalka itoobiya dhinac kale qoyska ninka la sheegay inuu dilka geystay ayaa sheegay in ay aad uga xumaadeen falka uu ku kacay wiilkooda iyago oo ka gaabsaday in ay faahfaahin dheeraada ka bixiyaan waxaan ka walwalsannahay sida ay wax u dhaceen ay yidraahdeen qaar ka mid ah ehelka oo warbaahinta la hadlay balse dhacdadan ayaa argagax ku reebtay shacabka ku dhaqan magaalada dhuusamareeb oo si weyn uga naxay iyadoo sidoo kalena falkan looga hadal hayo baraha bulshada cabduqaadir maxamed c b a magaalada muqdisho